assalaamu calaykum daawadayaal meel kastii aad joogtaan oo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo waxaad ku soo dhowaataan warkii fiidnimo idinka imanaya xarunta telefishinka Star ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaan idin warami doontaa haddii rabbi raali ka noqdo anigoo Nashaad Farxaan Caliya qodobada warka habeenimadani caawa daawadayaal aan idin hayno waxaa ka mid ah Dr. Ismaaciil Axmed oo ah dhaqaaleyahanka aasaasay isla markaana maamula shirkadda Walrimid ayaa ka hadlay go'aamadii xukuumadda Soomaaliland ka soo saartay arrinta sixirbararka. Xogeyaha fulinta dawladda hoose ee magaalada Hargeysa, Cali Xasan Cawaale, ayaa xilka laga qaaday. Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa dood cilmiyeed u furtay saxaafadda iyo siyaasiyiin hore. Maamulka gobolka Togdheer iyo taliyaha ciidamada Biliiska ayaa waxay ka warbixiyeen shil baabuur oo ku dhintay Allaha u naxariiste taliyaha ciidamada nabadgelyada iyo wadooyinka. Khilaaf xoogan oo ku saabsan kawaanka xoolaha lagu qalay ee magaalada Burco ayaa waxa uu isku shareeray cirka iyo hooyooyin cabasho ka muujiyey. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in xisbiga Guantanamo uu sii furnaan doono. Dawdiyaal kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka habeenimadani caawaan idin hayno qodobadaas iyo qodobo kale xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkayaga fiidnimo balse inta ka horeysa qadar xayisiisa.